محمد عبد الله موسى هو أقاسمها جودة وزارة جناح هي أدنى ويدنا هل كان هول وين وجوكت سلامتنا واقع قيب كشين حفلة دينا نوحي كنت أبسنت هاي سيدا أولا سعطان فريتان كي حفلة دي فريتان كا عروضة واتي أنو يدو كور قلنا أما بحقي قرال لذا أنو يدو يسو قد بني إن أي جيري دونان أبال مارينو كقيب قلياشا قار كود لسين دونا إذا تاسي أي كوحران تاي قيمين كقيب قل كودا طبعا هذه يجير هذه اللي ترتمو دوتكو يسكودا أود ماها نيو ليرين يا نيو قابين يا من لحدحاد وي عروض اللفتي دانا كقيب قل كيد واسداسو ديق dadka qaarna miisaan bay uga soo qayb galayaan oo hawl badan bay galayaan cidii dhexdhexaadka ahayd cidii ma garanaysa la doonayo in la guubaabiyo doorka dambe uu umaarta ka sii badiyo dadaalkiisa marka sidii shahaadooyinka loo kala helay iyo abaalmarinada oo ka kooban alaabooyinka halkan yaalla iyo biladahaasi maya idinkaa sheegi misaanan sheega waan wadaa بسم الله الرحمن الرحيم ميشا اقوى ناكسن بندق اقوى ناكسن وحا هلاي ارر كدمر كي ناو صعب مركا ناو عدة كوك يلكي هاي مادين سأي اقاتان ابا المرين تودي waxay aad igu kordhisay sida waad arkayseen ilaan ma qarin karaaye inaan markii ay soo saarayeen go'aanka aanay saddex un dooran ama afar dooran laakiin ay markii hore dad gaara oo kooban sameeyeen oo ay ka mid ahaayeen London Beauty Salon, Dalmar Mills, Soha Soft Drink, Raaxo Gardens oo ay maaragtay short listed waxa la yidhaah yani intaa horta markii hore ay soo koobeen ka bacdina ay sii faaqdeen oo meelahoodii ku noqdeen markaasay afartaa qolo ayay u garteen in la siiyo sabintama marka raax now waxay heleen bas istaand wuxuu leeyahay hal kombyuutar ah oo ay bixisay qolada la yidhaah business technology sacab duqa magaalada ma doontay waa dee alaabtaan sugaynay waxba ma lacay ka hawl jahaadada kala fiina ha taana iyaga ah soo ka jiraas kolkii ba hala boodistig ha sawirada ku dhaceen waa ururka dumarka ee now ayaa helay waa aqal soomaaliga laba dirriyaan la ah iyo halkaa wixii ay ku soo bandhigeen ayay u heleen abaalmarin shahaadadana adaa leh way foorartaa abaalmarinta labaad waxay helay tawfiiq iyaguna waa urur kaloo dumaro tog dheer ka yimi oo alaab cajaayib leh halkaa ku soo bandhigay waa best product yacani alaabtii ugu cusbayd ee ugu wanaagsanayd tawfiiq yaa ka wakiila maymay taana rigi maaha waa dumar organizationka dumar waxay gacanta ku sidaa intii ay carwada joogeen alaabtii ay soo saareen halkanay ku sameeyeen dharka sacab alaabtana sawira alaabtana Thank you.
waxay ku heleen alaabta alaab alaab ay soo yaani waxa meesha ay soo bandhigeen ayaa alaab qiimo la ahayd oo ay maaragtay aada uga shaqeeyeen. Waa kan kan ayagaa sida taag xagga ujeesto kamerada ujeesto ha abaalmarinta saddexaad waxaa loo qoondeeyey inay xagga cuntada noqoto. Dee quudku waa wax lagama maarmaana, weliba inaku haddaynu nahay reer Soomaalilandna waxaynu aada ugu baahannahay inaynu xagga wax soo saarka cuntada ee wixii aynu inaku samaysan karno amaba aynu beeran karno inaynu beeranno. Marka laba shirkadood ayaa arrintaasi la kala saari waayey oo markii tartan kolba laysugu celiyo marunbay wada gaadhaan meeshii loo dirayay. Labada socaynka ma waa guddidiiba halkan fadhidee Dalmar Mills waa warshadda cusub ee daqiiqda weeye, waa la kala saari waayey labadaa qolo xaggee cuntada. Waa Dalmar Mills oo daqiiqda cusuba iyo saha soft drink oo dee waa meesha aynu cuntadaba imika ka cunno intaynu carwada joogno iyo sharaabka. Marka iyaga jaa'isadii waa loo kala qaybinayaa siday guddidu u garatay ayaynu u kala siinaynaa. Cabdiraxmaan sax aamina wey gacan qaad gacan qaad gacan qaad. Labadiinu iskarab joogsada sawirka shiilkana tus xeeq kahaha sidaa sawir jooga jooga suga hadhaqaaqina. Abaalmarinta saddexaad waxaa helay Ministry of Water and Minerals, wasaaradda macdanta iyo biyaha, oo waxay ku heleenna adeeg ay u qabteen macdan soo saarayaasha. Waxaan u malaynaya bamilyanka waa wada aragteen dadaal bay halkaa wasaaraddu ka muujisay. Markaa iyaguna waxay mutaysteen abaalmarin adeegii ugu fiicnaa. Labadiinuba wasaaradda ka socotaan meel shahaadadii shahaadada soo sa iyo ilaan adeeg bay fidinayaan fax mashiino ay bixisay STC shirkadda isgaarsiinta ee STC ayaa ku deeqday faxka abaalmarinta ah la deeqday. Macnuhu ma aha ragga kale ee ama dumarka kale ee ka soo qayb galay carwadan waxba may keenin macnuhu maaha. Shahaadooyinka iyo abaalmarintana dee lagama wada simi karo, laakiin waxaa jiraya shahaadooyin la siinayo cid alla ciddii ka soo qayb gashay carwada. Waanu dhowaan isugu kiin yeedhi doono sidii doorkii horeba oo shahaado tilmaamaysa inaad sanadkan carwada ka qayb gasheen oo weliba mid qurux badan ah oo qolo wal meheradiina aad sulan kartaan ayaa giddi ka qaybgalayaashoona laga simayaa. Xafladeennu intan kuma dhamma. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Faarax Sugaal ayaa hay-ad kale oo istaahishay abaalmarin inoo tilmaamaya
laakiin imika tiradii koobnayd ka yara. bismi illaahi raxmaan iraxiim. dhammaantiin ka qaybgalayaasha carwada waad wada salaamantihiin. sida runtu tahay abaal jaa-isadahan haynu bixinay abaalmarintan hadda qaateen bulooyin ka mid ah ka qaybgalayaashu waxay muujinayaan waxqabadkii ay qabteen iyo dadaalkii ay sameeyeen ilaa heerka uu marayo. inta kale ee aan qaadan ee ka soo qaybgashay carwadani aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. macnuhuna maaha sidaa cabdillaahi uu sheegay in ay muxuu ahaa ka hadheen muxuu ahaa abaalmarinada amba waxqabadka carwada waxay leeyihiin oo lagu abaalmarinaya iyaguna shahaadooyin dambe oo ka qaybgalayaasha inay ka qaybgaleen wixii ay hayeen wixii alaabtay samaynayeen inay soo bandhigeen. waxaanan markaa iyadana halkan idinka sheegayaa dowladda hoose ee Hargeysa halkan stand kumay lahayn oo kamay soo qabelin meel bay samaysan hase yeeshee carwaduna carwada gudaha un may ahayn magaalada mid dibadda ah ayaa jirtood ogtihiin laamiyadii magaalada Hargeysa waad aragteen in bilicdeedii hay aad iyo aad dadweynihii reer Soomaaliland iyo ajnabigii dibadda ka yimid bay aad iyo aad ula dhaceen waxqabad weynna ay muujiyeen. marka dowladda hoose ee Hargeysa waxay mutaysatay shahaado sharaf rugta ganacsigu ay u garatay oo ay siin doonto waxaanaanu siin doonaa haddii la yidhaahdo mudan cawl cilmi waa joogaa oo gudoomiyaanu siin doonaa haddii la yidhaahdo sidaasaan iyadana ay la socodsiin inaad ogaan doontaan. sannadaha dambe carwadu martan way noo furantay, tii labaad baynu maraynaa. dadaal baa loo baahan yahay inaynu dadaallo aynu ummadda tusno wax soo saarka dalkeenu sida uu yahay. jaraa'idkii iyo wariyaashii caalamka ee ka yimid dibadda ka yimid aad iyo aad bay ashqaraar iyo layaab ku noqotay wixii dalkeen horumarkii aynu gaadhnay. 1999kii markii ay yimaadeen waxay yidhaahdeen 60% ku kordhayba magaalada gudaheeda nidaamkii sharafteeda iyo waxqabadkii wax soo saarkii dalka gudihiisa. arrintaasina wax weyn arrin aynu mutaysannay. mid aad idinku u sababtihiin weeyaan dadaalkaasi haddii aynu halkaa ka sii wadnana aqoonsina waynu heli waxqabad buuxa oo muxuu ahaa sharaf lena waynu heli doonaa. waad salaamantihiin. Good morning, everybody. I'm here today to, and I'm honored to be here today.